عمر حسن البشير oo khamiistii hore laga tuuray talada dalkaas ayaa la sheegay in loo gudbiyay xabsiga dhexe ee Kabora oo ku yaalla caasimadda dalkaas ee Khartoum. Xubna ka tirsan qoyskiisa ayaa waxay wakaaladda wararka Reuters la wadaageen in al-Bashir saqday dhexe xalay laga saaray xabsi gurigii lagu hayay isla markaana loo gudbiyay xabsiga Kabora oo ah kan ugu weyn dalkaasi. Dhinaca kale, golaha militariga ee hay'adda dalka Suudaan wali kama aysan hadlin warka ku aadan al-Bashir laga saaray dhismihii lagu ilaalinayay loona gudbiyay xabsiga dhexe. Ma kala caddayn madaxweynihii hore ee dalkaas al-Bashir la maxkamadeyn doono in kale iyo waxa uu noqon doono mustaqbalkiisa. Al-Bashir ayaa talada dalkaas hayay tan iyo 30kii Juun 1989kii ilaa iyo Abriil 11 sanadkan 2019ka. Dowladaha reer galbeedka waxay u oleynayaan al-Bashir loo gudbiyay maxkamadda caalamiga ee dambiyada ee ICC ee magaalada Hague ee dalka Holland oo horey u sheegtay inay ku soo oogi doonto dacwad ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ay ka mid tahay xasuuq ka dhacay gobolka Darfur galbeedka dalka Suudaan.